safarkii ujeedadiisu waxay ahayd inaan dadka reer galmudug gaarsiino dowladnimada iyo meesha ay galmudug marayso, sidoo kale inaan ogaano baahiyaha iyo duruufaha ay ku sugan yihiin iyo baahiyaha ka jira deegaanadaas. baahiyaha ay qabaan ee aad aragteen maxaa ka mid a? waxaa ka mid a waxay qabaan baahiyo kuwa weliba asaasiga ah oo nolosha bini aadamka aysan ka maarmi karin, sida biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo amniga. baahiyahaasa ugu weyn, ugu muhiimsan baahiyaha ay qabaan. dhammaanna waa usoo kuur galnay inaan aragnay oo ogaanayna wax badan bay naga bedeshay. baahiyaha ay sheegteen dadka waxaa ka mid a dhanka amnigana waxaad bilowdeen in aad maleeshiyaadka qabaa'ilada halkaa degan hubkii ka ururisaan. qaar baad ku guulaysateen inaad hubkii ka qaadaan, qaarka kale idiin dhiman goormaad ka qaadaysaa? inta aan ku guulaysanaa badan, inta noo dhimanna waa ka qaadaynaa. socodkii deegaanada hadda noo dhimanna oo waqooyiga galmudug ama waqooyiga galguduudna hadda u soconnaa hadii la yidhaahdo. dhammaan deegaanada galmudugna waa maraynaa inta xorta ah oo aan gaagixisada aysan haysan. intaasna waxaan rabnaa inaan xasilooni iyo hubkoo la xareeyo ku soo celino. al-shabaabna waa ka saaraynaa, waana ka sifaynaynaa insha allah inta haystaan. beelaha aad hubka ka qaadeen maxaad ugu bedesheen? waxaan ugu bedelaynaa boolis. deegaanadaasaan booliis ka soo qoraynaa, waa la tababarayaa iyagoo booliiskaa dib lagu celinaya. waxaa jira marka beelo kale oo weli hubkii haysta oo aan wareejin siyaasadda noocaasas oo siyaasad dhibaato keenaysa maaha. waxaan rabnaa dhammaan reer galmudug inaan hubka ka xarayno iyo ciidanka haysta ku tababarno, daraawiish ka dhigno. marka beela hub haysanaysa iyo mid aan ka qaadayno ma jiris insha allah. madaxweyne, dhanka kale waxaad fulinaysaan mashaariic badan oo lacaga aad u tiro badan ku baxaysa. sidaan ognahayna deegaanada galmudug goobo ka mid ah al-shabaab baa haysta. marka mashaariicdaas lacagahaas faraha badan ku baxaya sideed ku sugaysaan amnigooda? waa sugaynaa amnigooda. ciidamo iyo awood aan insha allah ku sugnana waa haysanaa. hadda waxaan haysanaa ciidamadii qaybta 12aad, waxaan haysanaa booliskii, waxaan haysanaa kuwaan hadda xaraynay. ood og tahay awoodda ay leeyihiin oo ay hubka markii hore si qayb ay iskaga haysteen. haddana intaan xarayno awoodoodii oo tababaran oo discibliin leh aan soo saarayno. sidaa darteed meelaha waaweyn sida dekeda hobyo oo hadda hawsheedii aan u qalab qaadanay oo go-aamo lagu gaaray oo la isugu yimid sa og tahay shirweyne looga tashanayay, go-aan lagu gaarayay, go-aamadiina la gaaray. mashaariicda lamidka waan sugaynaa amnigooda, waana ku filannahay. al-shabaabna inaan amni ka sugayna maahane waan ka saaraynaa, waana ka sifaynaynaa insha allah inta haystaan. waxaa bilowday kulamadii u dhexeeyey madaxda maamul goboleedyada oo adiga aad ka midka tahay iyo madaxda dowladda federaalk ee soomaaliya. marka ajandihiinnii shalay muxuu ahaa? kulankii koowaad waqti dheer kadib ayaa noo dhacay. kaasna waa koobnaa ajandaha. waxaa ka dambayn doonaa insha allah kulmad dambe oo face to face ah oo la isugu yimaado. dib baana laga soo sheegi doonaa waktiga iyo goobta. marka rajadiinna maxay tahay inuu guulaysan doono shirkan madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe? rajo weyn baan ka qabnaa. dalka iyo dadka xil weyn baa naga saaran. waxaanan ka xisaaraynaa in wax walba oo keeni kara cilad ama colays keeni kara in laga fogaado ayaan ka shaqaynayna. waxaa lagugu xantaa in adiga aad dowladda dhexe ee u aragti dhowdahay arrimahan doorashadana maamul goboleedyada inta badan ay ka cabanayeen. marka aragtidaada ku aadan doorashada guud ee soomaaliya, ma dowladda dhexaad isku ra'yi tihiin mise ra'yi kalaad qabtaa? inaan dowladda dhexe isu dhownahay aad bay wax saxa u tahay. dowladda keliya maaha, dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkana waa isu wada dhowna. cid aan leenahay farguf ama wax kala fogaanihina ma jirto. marka layguma xantee waa laygu xadhi karaa. taas waa halkaas. tan kale dowladda federaalka ah aragti ay doorashada ka leedahay oo gaar u ah madaxda qaranka anigu ma ogi. marka doorashadu waa waxweyan waxaa jira golayaal dejin, waxaa jira dowlad goboleedyadii, waxaa jira madaxdii qaranka. waxaan isleeyahay iyadoo la raacayo shuruucda dalka u degsan iyo wixii la dhaafi waayo ayaa wax laga gaari doonaa. marka maadaama aad dowladda dhexe isku ra'yi tihiin, bal dowrkaaga inooga waran ku aadan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada ee ka biyadiidsan siday wax u socdaan. dhammaantood sidaan kuu sheegay, dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba aad baan isku dhownahay. waxaana ka shaqaynaa oo runtii ahmiyad weyn siinaa khilaaf kasta oo jira inuu soo dhammaado oo meesha laga saaro. taasaan ku shaqeeyaa, taasaanan qabaa. dadka jecel ama ku degdegana ma ihi khilaaf in laga maarmi waayo maaha. marka waad ka shaqaynaysaa sidii la isugu soo dhowaan lahaa? haddaan ka shaqeeya. markaad la hadashay madaxda maamul goboleedyada ma kuu qabsoomeen, ma aqbalin codsigaagi iyo tala jeedintaadii? hadda laftigeedanba wax weyn oo aysan jirin oo de waa la shiray. haddii mar la shirayna aan wada hadalna waa heshiino. waxa ka dambeeyana kalsooni baan ku qabaa in la iska fahmi doono.